السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال جمال بري محمد أو آين فلانقية أرمها عالم كا سياسة دقيس كافريكا يسدو كلي أرمها قناعسيقا إن إسكو قوشا دي تهاي عالم كا يقيس كافريكا وغهرين بروحين وحكوي دين دورنا إن مرين كان بطعس إن محوية هاي بلشدو إيو قيس كافريكا با وحل الشيقين كا قيلنيين ركوار كني إن ميلاها لغا داودو تلفشينة دا عالم كا بل فائدة ugu horeyn ay leedahay iyo sidoo kale barkeenu ku horeyno in bal in dadka u sharaxneen fahansiino in bal muxuu noqonayaa in hadaan su'aashada ku soo dhawaado marinbiyoodkan loo yaqaan Babel Mandeb wuxuu kamid yahay toddobada marinbiyood ee ugu muhiimsan adduunka ee kala ah Bosphorus Dardanil Hormuz Qanat Suez Babel Mandeb Jabal Tariq iyo Panama Canal toddobada waxa ugu muhiimsan ee biyamareen adduunka marka waa mid kamid biyamareenada adduunka ugu muhiimsan ee biyamareenkan wuxuu xad la leeyahay saddex wadan ay ku dhex yaala oo kala ah Djibouti Yemen iyo Eritrea een marinkan waa marin biyood isku xidha qaarada Afrika ku xidha qaarada Aasiya sidoo kale bada cas ku xidha ee waxa weeyaan gacanka cadmeed sidoo kale ku xidha bada een ku xidha bahr al-arab waxa loo yaqaan ku xidha Indian Ocean sidoo kale waa isku xidha labada biyo marina kale ee Hormuz iyo Suez marka waa dhererkiisu waxa la yiraahdaa 30 km waa 30 waxa weeyaan kilometer dhererkiisu balciisu waxba aad ka muhiim ku leh waxa kamida in 110 ay maraan shidaalka adduunka waxa la raadaa sanadkii waxa ku gudba 2200 oo doonyood dhaqaalaha adduunka ama tijaarada adduunka ama baahimushirka adduunka 130 wuxuu ka gudbaa waxa loo yaqaan Babel Mandeb een runtii waana baabka waana marin biyoodka aynu sunkan waa mid ka mid ah kuugu muhiimsan adduunka ee marin biyoodkan maalmahan ugu dambeeyay waxa soo waajahay carqalado far badan oo ay u hanjabiyeen xutiinto marka intaan waxaan ku soo koobi karnaa muhiimadda uu leeyahay een Babel Mandeb in waa tahay een bal saameyn noocay ah ku yeelanaya marka la eegayo dhaqaalaha caalamka sidoo u saameynaya een runtii dhaqaalaha caalamka maadaama ay imika adduunku yahay globalization ama idigeyn oo adduunku ku wada fadhiyo maanta caawqura runtii saameyn aad u badan buu ku yeelanaya marka la yimaado waxa weeyaan iyadoo dhaqaalaha adduunka markii COVID-19 uu waxa weeyaan u haraatiyay haddana ay isugu xigeen dagaalkii u dhexeeyay Russia iyo Ukraine uu saameeyay maanta waxaa soo kordhay in maanta marin kamid marinada ugu muhiimsan inuu maanta waxa weeyaan in khalkhal galo wax la saadaalinaya hadii marinkan iminka xutiintu ay sii xidhaan walibana inkastoo xutiintu aanay weerareen maraakiibta sidaa alaabaha ma baayac bishariga marka laga rabo koo Israa'iil wixii Israa'iil u wado unba iyagu ma garanaysaayey ayunbay weerarayaan iminka for example oo kale jirrad ka soo baxda Mareykanka waxay leedahay maalintii waxaa khasaaraya $10 billion hadii Amerikaas u xilmo yani awoodda iibsiga iyo kala iibsiga adduunka ee u dhexeeya Afrika, Aasiya, Yurub, Amerika intaas oo dhan wuxuu khasaaray ba leeyahay $10 billion waxa la leeyahay waxa kordhaya hadii Babel Mandeb ku xilmo kharashka socodka ay soconayaan waxa weeyaan maraakiibtu tusaale ahaan markabkiiba waxa ku kordhaya 10 ilaa 12 cisho dheeraada inuu socdo oo marka uu ka soo wareego Raja Saalix meel ilaahdo oo ku taala South Africa marka inta ay soo kordhay inta ay dooyuhu waxa weeyaan soo wareegayaan waxa kordhay kharash waxa kale uu saameynayaa isu socodka adduunka ee shidaalka shidaalkiiba qaali garoobi doona waayo 10% kamida waxa la leeyahay maalintii 6 ilaa 7 milyan oo barmiil ayaa waxay ka gudbaan Babel Mandeb marka adduunkan wuxuu ku shaqeeyaa shidaal iyo petrol hadii waxa soo noqday qaali garoon shay kasta dib ku kacay marka adduunka salaahan imi ka hadan soo qaadano China wuxuu keenaa Israel alaab soo dhoofiya waxa la leeyahay 104% buu kimi korka marka dib waxa weeyaan halka waxaad ka garanaysaa muhiimadu leeyahay waxaan la saadalnay hadii dhamaan meeshaas ay xidanto in 100% awood inay kordhi doonaan maciishadu marka saameyn aad u daran buu ku keeni doonaa adduunka uu saameyn doona maadaama isku xidhay labada qaaradooda Afrika iyo Aasiya haddaynu si gaar ah u eegno Soomaaliland oo aynu ku suganahay bal iyada saameyn noocyo ku yeelan kara waa su'aalad muhiimsan Soomaaliland waxaanu keegnaa saddex meelood horta kow saameyn wuxuu ku yeelan doonaa shacabka oo waniga kule
مردو waxa qaali garoobi doona shir ee doonyuhu kharashka ay ku soo qaadayaan u qaali garoobi doona hadii doonyuhu ay qaali garayaan waxa soo qaadayaan iyo wax weyn noolgay qaali garayaan noolgay nigu midu kordhiya marka taas waxa keenaysa inuu yimaado inflation sicbar taan sheegay 40 dollar inuu tago marka qaar 80 ama uu tago 70 ama uu tago 100 marka qaar taas waxay ku yelnaysa shacabki een laba waxa kale oo saameyn ku yelnaysa een dadkii shaqaalaha oo taraanimka dadkii dadkan ka shaqeeya xamuulka ay isugu goosha markay ay yaraadaan doonyuhu ay joojiyaan in muxuu aha in imika waxa la sheegay taahano kare in afar ka mid ah shirkadaha adduunka ugu ballaaran inay joojiyeen bayna Soomaa inay soo qaadaan alaabta salaahan Maersk MSC in kuwaasoo kale Evergreen shirkadahaas waxay joojiyeen bayna imika ama waxay baar ahaan joojiyeen inay qaadaan alaabta marka taas wax keenaysa in yaraadaan maxay alaabi soo qaaday taasina waxay ku keenay dadkii darawaladaha iyo baacmishirka shaqalaan saddex waxay ku keenay dawladda dawladdu way ognahay inaga dawladdu iyo wadankeen uga dan iska runtii urdina dhaqaale badan meel ka badan kama soo galo dhaqaale wuxuu ka soo galo waa custom key dakada marka hadii alaabti soo digeysa ay yaraato waxa hoos u dhacay maxay dakhliga dawladda dawladdu marka waxay awood waayaysaa inay bixiso kharashaadkeedii ama dhaqaalahaadii marka saddexda dhinac ee ah shaqo abuurkii shaqaalihii ee wax weyn in qoto daruuriga iyo noloshii basic skill iyo dawladnimadiba intaaba wuxuu ku keenayaa saameyn ku yeelaya saameyn togan waliba kaasi waxa uu ahaa Jamaal Barre oo ah aqoonyahan falanqeeya arrimaha siyaasadda caalamka iyo sidoo kale geeska Afrika ee Jamaal aad baa kaga mahadcelinaynaa in anagu CBC TV aad baa mahadsanta وفي أب وابلكيشن عصري أو كا قبطرة يديدة نمانية سيدة ساد سهل إيفيسي بلاس حوالة تاج بانجي غف يديك إزجاسين تا أكو سور تقرينا يينا صوماليا قيمة جو كسوع الكرتيف وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا